halkan waa isbahaysiga islaamka ee magaalada muqdisho waxaa salaadii janaasada lagu la tukaday alaab naxriistay professor abdullahi maxamed shirwac professor abdullahi maxamed shirwac ayaa waxa uu wayahan ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee muqdisho professorka ayaa waxa uu ahaa u dhaqdhaqaaqay bulshada rayidka ah salaadii janaasada ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in professor cabdullaahi maxamed shirwac uu ahaa nin waqti badan dalkan usoo shaqeeyey sidoo kalena xilli adag soo shaqeeyey waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay professorka ahlkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa wuxuu ahaay shaqsi soomaali ah ayuu ahaa uu ka sokeynin soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana usoo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnin anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegaayo uu qaato marka waxaan leeyahay saaxiibkeen cabdullaahi maxamed shirwac allah u naxariisto sabir iyo iimaan dhammaanteen allah nagu wada siiyo figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah tacsi qaranna waa un loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii alla yidhaah dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan in ilaahay jannadii firdows ka waraabiyo dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay saaxiibadii waqtiga lasoo qaatay professor cabdullaahi maxamed shirwac waxaana ay sheegeen in professorka waqti adag dalkan usoo shaqeeyey waxaa tacsi ay u direen ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay iyagoo sheegay in professorka uusan jirin qof booskiisa buuxin karta kama uusan dhiman keliya qoyskiisa wuxuu ka dhintay soomaali khaasatan bulshada rayidka wuxuuna u ahaa diyardhaxaan oo aan la ilaawi doonin haddii aan la yidhaahdo annagana waxaa waajibkeena tahay inaan howlihii uu waday aan hore usii wadno si mar kastaba loogu xasuusto haddii aan la yidhaahdo intaa ayaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu subxaana watacaala ha u naxariisto cabdullaahi maxamed shirwac wuxuu ahliyey soomaaliyeed oo waqti dheer geliyey u gargaaritaanka iyo garabistaagka bulshooyinka dhibaataysan ee soomaaliyeed waxaa aada loogu xusuustaa si ugu dadaal jiray waddanka soomaaliyeed in nabad ay ka dhalato nabad la wada leeyahin ka dhalato si uu gargaari jiray in waddankan uu helo dowlad si ugu dadaal jiray in dowladdii la helay noqoto mid wanaagsan oo ka shaqaysa danta dadka ka shaqaysa waxaa aada loogu xusuustaa dhisidda nabadda isku xirka bulshada waxaa aada loogu xusuustaa muddo dheer inuu ahaa tiir dhexaadka bulshada rayidka soomaaliyeed aakhir cumrigiisina ka shaqaynayay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen sidoo kalena waxaa lagu xusuustaa dadaalkii uu geliyey u gargaaritaanka dadkii wax ku yeeloobay 4-10-kii oktoobar 2017-kii ilaahay waxaan uga baryaynaa 2017-kii wanaagga uu dadka soomaaliyeed u galay wax la soo koobi kara maahan ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu khayr badan ugu bedelo geeriduna xaq weeye ilaahay subxaanu qaadir ah u naxariisto walaalka shirwac guddoomiyihii bulshada rayidka ah ilaa 19-kii dagaalka soomaaliya markuu bilowday baan qiinay waxaanu isku barannay shirarkii dadka soomaaliyeed la isugu soo dumahayey oo lagu heshiisiinahayey baanu muxuu ahaa isku barannay ilaa maalinta ilaa maanta 20-kaa sano ku halgamahayey oo ka shaqaynahayey in dadka soomaaliyeed heshiiyo dowladna la dhisto marka haddee nin weyn baa soomaaliya ka baxay eheladiisii iyo dadka soomaaliyeed baa u tacsiinaynaa ilaahay subxaanu qaadir ah isagana jannatul firdowsaha ka waraabiyo dheeran maayo laakiin nin soomaaliyeed oo shacabka soomaaliyeed iyo danaha soomaaliyeed weligiisba heegan u ahaa mutadawacnimo ugu shaqaynaya maanta geeriyooday ku dayasho mudan waaye gadaashiisana ilaahayna ma fidneeyo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun professor cabdullaahi maxamed shirwac ayaa waxa uu waqti badan ka shaqaynayey arrimaha bulshada dhanka kale waxa uu ahaa nin waqti badan ka shaqaynayey dhismaha dowladnimada soomaaliya abshir cabdullaahi amiin kalsan t v muqdisho dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.